halkaas ka waxaan ka cadaynaya doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisaabta qaranka inay soo horeyso doorashada madaxtooyadu oo 13 November arki weynay bariiqdeed wixii noo axdi ahaaye aqlabiyad iyo doorasho ay ku ansaxaysaaye ma ogoli naftuubka iyo sharciga loo anfado meel ambaqaadka leexsanay waxbuu kala irdheeyaaye amar lagu jirjiiriyo haddii loo askareeyeeyo applicationkii dowladnimo waa ambanayaaye waa waxa abaabulo sharki iyo eeba diriireede afrikaanka madaxdiisa waa eel u gooniyehe aanaan idin lahayn waa gasheen idinna eesaynin oday muuse iyo kaahina waa aad isaga fayda xildhibaan axmed muuse jaamac oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee somaliland oo c b a t v la hadlay waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeeda la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee wakhtigan somaliland ka taagan waxaana uu sheegay inaanay dhammaystirnayn xeerarka furista ururada siyaasaddu islamarkaana aanay suuragal ahayn in doorashada qorshaysan 13 noofembar ee sannadkan aynu ku guda jirno laga soo horreysiyo doorashada furista ururada siyaasadda run ahaantii beryahan muranka taagnay wuxuu ahaa muranka xeerkaas ku saabsan doorashooyinka ama ha ahaado kii ururada ama doorashadii ururada ha ahaato ama doorashadii ha ahaato madaxtooyadii horta marka hore dalka laba xeerfoodhiin kama jirtay hal xeerfoodhiin baa ka jira bulshada waxaan u caddaynayaa saaka golahan waa golahii xeerarka wax kastoo laysku qabsado mudciyo madaacali ayaa waxa weeye aynu naqaaneeyo waxa weeye ka jiri jiray dhaqankeennii markhaati iyo xeer beegti maanta markaynu waxa weeye arrimahan xeerarka lagu murmayo cidda ku maranta horta cidda wax markhaati furaya waa xeerarka xeer beegtiduna waxa weeye golayaasha iyo garsoorka maadaamay sidaa tahay dalka horta laba xeerfoodhiin kama jirto ee hal xeerfoodhiin baa ka jira halka xeerfoodhiina ka jira wuxuu jahaynayay furista ururada oo diiwaangelinta ururada iyo doorashadooda ayuu jahaangoynayay maanta maxakamadda sare sidii aynu ogeyn waxay ka saartay qodobkii doorashada waxaa soo hadhay diiwaangelintii maadaama meesha diiwaangelintii oo quri soo hadhay oo aan weli la samaynin waxa weeye xeerkii tilmaamayay doorashada qodobkii doorashada tilmaamayay ee dabadeedna xeerka doorashooyinka la waafajinayay mar haddii kaasi aanu jirin waa diiwaangelintii waxaynu maanta aynu nidhaahno doorashadii ururadaa soo horeysa iyo tanaa soo horeysa ilaa iyo xeerkaa la dhammaystiro xeerkaa haddii la yidhahdaha la dhammaystirona qof weliba siduu jecel yahay cidda dhammaystiraysa waa golaha aan ka tirsanahay qof welibana siduu jecel yahay ama cid weliba say jeceshahayna golaha wakiiladu de u mari maayo cid weliba say jeceshahay laakiin waajibaadkiisa rasmiga buu ka gudanaya waajibaadkiisa rasmiga waa maxay marka xeerku godolooyin yeesho golaha ayaa waxa weeye amadman ku sameeya kaabis iyo wax ka bedel ku sameeya waafajiya waxa weeye qodobkii saxda ahaa kii khaladkaana ka saara maadaama waxa weeye goluhu uu kaa yahay dhibaato horleh horta marka hore xeerarka kuma abuuro oo goluhu kuma abuuro laakiin godolooyinkiisu aawdaa marka godolooyinkiisa u awdayo de waxa weeye waxay noqonaysaa inay xilligii shahaadadu ka dhacaysay ay doorashaduna ku waajibto waqtiga maalinta shahaadadu ka dhacdo maalinta ku xigta in codbixinta loo qabto taasi waxay caddaynaysaa inaanu xeerku marnaba tilmaamayn in doorashada ururadu ay doorashada madaxtooyada ka soo horreyso sidaynu wada ognahay waa 10 sannadood xeerba qayaxay maalinta shahaadada la siiyo kadib maalinta shahaadada la siiyo waa 10 sannadood 26-ka bisha December bay ku egta haddii xeerka la waafajinayo oo doorasho toosa inkastaana xeerka doorashooyinka guudba ku qorayna xeer 19 doorasho toosoo kale ee 3 doorashooyin waxaa loo yaqaanaa buu xeerkaasi odhanayaa qodobkiisa labaad doorashooyinka qaranka waxaa loo yaqaanaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashada golaha baarlamaanka iyo doorashada golaha deegaanka doorasho kale oo toosa ma qorayo waxay noqonaysaa in intaasoo dhan broseskaasoo dhan la mariyo la waafajiyo waqtigeeda xilligeeda iyo iswaafajinteeday leedahay laakiin wax maanta lagu jahwareero ummadda lagu jahwareeriyo doorasho heblaha soo horeysa iyo doorasho heblaha soo horeysa ma jirto dalkana waxaan leeyahay nin la odhan jiray wuxuu yidhi haddii tala cishaday eg tahay cagadhig loo diido cadceedaha kolkay gashay caadka kor u dhaafto ciyaar looma soo rogi kale ayaa cidda u sheega somalilan waa camirantahay waana cayn kale cirbataagsi baan ku arkayaa camal siyeelyeel
مانتا لما بانا عمل سياليال تلكن يدكن ويدوني يعني ويحوي وضدي صحة هاي لقاتسيو الرون لوشيغو هل كان ساكو عن قاعدين يا دور شدو بحتوية دي ورده هي حساب تقرنها هنا يسوه رئيس دور شدو مدحتوية دو وصدح يطمنك نوفمبر دينا عاكلا حلبان أحمد موسى شامع وهذا الكيس السي وطوح وفرينو دري مدحوينها سومال لن يسودو كلا وسير كيس أرمها قدها قضبنا وحنلاقي هاي حكومة وارهم دلك ووسوها القنتين إن بدن باوسوها الدقالنتين ووسوها قوريسين ووسوها قرار عايسين وحوية ووقلين دحدين سواش سويديتا مدني وحوية واردت كده أبال باقشتين وحوية وحبادن باوسوها قبتين بلشة دي رير سومالي لان من نقطي بلشو تقانا بلشو قوبة أو تقانا سيدة أبال كاللو قدو أنا كتشوابة يوها وبلشو تقانا سيدة أبال كاللو قدو سببتو كرسي هالكي وقوس الرئيسة بي مدعوينه وقارسيين وكو أبال قدين مركل لقاها لوران مركلية وبلشو أبال قدو تقانا ويكو أبال قدينو مشاهد دي مدى دي انتا يكو ماموسيون ومقعنا كو قدو دارين أيه هدرا كرسي قدل كوقوس الرئيسة وقارسيين mar hadii ay abaalkii gudeen kursiga halkii ugu sareeyay ku gaarsiyeen waxa kugu waajibay waxa wax kugu waajibay waxa weeye inaad isku wado inaad isku ilaaliso inaad waxa weeye isku hayso taada shaqada way ku dirteeno horumarinta horumarkoodi hankoodi iyo hiigsigoodi iyo himiladoodi intaba way ku dhiibteen oo hantidoodi way ku dhiibteen oo ah qarankan hantidoodi oo qaran kana bay ku dhiibteen waxa laga baahan yahay inaad isku wado oo isku ilaaliso oo waxa weeye aad horumarkay doonayaan gaarsiiso oo hiigsigay doonayaan gaarsiiso oo himilada ay leeyihiin waxa weeye aad gaarsiiso oo waxa weeye bulshada reer Soomaaliland ay noqoto wixii ay ku doorteen inaad waajibaadkoodi gudato berigii xukuumadan la doortay muddo kadib nin abwaanaha Cali Madobe la yiraahdo Cali Yasiin Gabyaaye ayaa wuxuu tiriyay tigabayo aan tala ka marnay wuxuu yiri erga lagu ma helin calankii electionkii foode arki weynay bariiqdeed wixii noo axdi ahaaye aqlabiyad iyo doorashay ku ansaxaysaaye ma ogolin naftuubkii sharciiga loo anfado meel ambaqaadka leexsanay waxbu kale irdheeyaaye amar lagu jirjiiriyo hadii loo askareeyo applicationkii dawladnimo waa anbanayaaye waa waxa asaayada fidnadu ka unkamaysaaye waa waxa abaabula sharci iyo eeba dirireede waa waxa adduunka dhan waxa adduunka dhan iyo umiya gube waa waxa abaabula sharci iyo eeba dirireede afrikaanka madaxdiisa waa eel u gooniyehe aanan idin lahayn waa gasheen idinna eesaynin oday muuse iyo kaahina waa isaga fayda geesta kale xilibaanku waxa ugu baaqay xisbiyada mucaaradka inay dulqaad muujiyaan waqtigan adag ee dalku ku jiro mucaaradka fariin aan u dirayayo fariintaas waa fariin talo waxa la yiri inaan ba aabihii u tagay oo yiraahdo ila tali markaasuu yiraahdo aabe dulqaado mar labaad buu ku noqday oo wuxuu yiraahdo ila tali dabadeedna wuxuu ku yiri aabe dulqaado mar saddexaad buu ku noqday oo wuxuu yiraahdo aabe ila tali wuxuu ku yiraahdo aabe dulqaado maalintii dambe ayaa isagoo yaabaro kelmadaas saddexda jeer ku soo noqotay aabihii taladii u dambeysay gobada ahayd uu siiyay ayay nin waxa weeye hadalku ka xoyar xumaada dadka saasuu yego wuxuu wariyaa on ka dulqaadanayaa waxa mar dambe hay celin ninkii baa ku soo booday oo yiri maanadiga dulqaadatay labada indhood buu dhirbaaxo ku taabta dadna ninkii baa yaabo yiri wartaladii u dambeysay aabaha ku siiyay dulqaad bay hedo waana dulqaadatay muxuu ninku kugu dilay aabihii buu tagay yiri taladii tala noqon weyd aabe sababtoo ah markii aan ninkii ku yiri waan ka dulqaatay ayuu yiri dhirbaaxa dadna aabihiintu qoslay buu ku yiri aabe markii horeba kaan kulahaa ka dulqaado kaasuu ahaa ee midaan waxba kugu samayn kumaan lahayn ka dulqaado iminkana waxaad samaysaa waa talka geedka la isugu baxay u tago fadhiga waa kaga soo qayb gala la doonayay laydinku garaqay si aad u sii socoto intaad salaanto waxaad tiraahdaa wariyaha anaa khaldaraaye raallihow haddaad doonayso inaad halkaa ka qaadato boqornimo raallihow ku dheh dadna sidii usu socday buu raallihow wuxuu noqday inankii boqorkii meesha laga doortay waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka war waan wax badan way idinla aragnaayo wax badan way idinla aragnaayo dhinacyada ku saabsan ama sharciyada ha ahaato ama ha maamulka xarig badan oo saxaafadeed waa la soconaa xarig badan oo siyaasadeysan waa la soconaa waxa weeye qof muwaadin ahoo maxkamadiisa soo taagay oo maxkamadii dembi ku weydo tiri albaabka doonta ka baxo xidhan waanu aragnaa waynu ognahay oo ciidaasi ka badan yihiin
waxaanu kala ognahay qof meherad haysta maqaaxisha haysta oo lagu soo xiray mucaarad ba sheekh Kacbe maqaaxidaadi oo lagu maxkamad lagu soo taageeyay waynu aragnaa xabada nool nool waxa weeye dadkii waxa weeye shacabka ahaa waxa weeye lagala hortagay waynu aragnaa waxyaabo faran ba waxyaabo badan ba qaldan oo aanu idin la aragne heerarkii oo siyaabo qaldan loo maamulay waanu aragnaa waxaanu idin leenahay dulqaad oo waxa weeye kursiga iyo inaad dalkan hoggaamisaan iyo dadkan baa u socotaane dulqaad oo dulqaad baan idin leenahay markasta saaka afka iyo xildhibaanka qaramaan ku hadlaya inkastaan xisbiyada mucaaradka ah ka soo jeedo marka waxaanu idin leenahay dulqaad ugu dambeyn xildhibaan axmed muuse jaamac waxa uu baaqiyay sidoo kale talooyin u soo jeediyey mas-uuliyiinta ku dhawaaqay ururada siyaasadeed iyo sidoo kale bulshada somaliland qolo saddexaad oo iminka soo baxday oo ururada furatayna iyaga laftoodana waxaan usoo jeedinayaa talaan usoo jeedinaya waryaadheen markii hore aanu laba qaylo ku dhex jirnay inaanu xalinaa baanu doonaynay in ma saddexaad dadkan lagu sii abuuro waxa weeye maanta looma baahna waar haddii la yidhi ururadii baa diiwaangelintoodii furantahay waxa weeye dee dabkii baa la shiday dhardhaaradii iyo dherigii weli laysma saarin waxna laguma shubin oo ma bislaane waar inta wax idiin bislaanayaan idinkuna bulshada dee qaylo saddexaada ku abuurina haddii aa laakiin dee go-aansataan dadka waxaan uu sheegaynaa golahani wuxuu ku fadhiyaa dhammaan shacabka somalilan codkiisii bulshada waxaan uu sheegaynaa markay taasi dhacdo dee inaa u heshiiseen oo doonaysaan inaad jahwareeriseen oo waashaan marka waxaan leeyahay war bal idinkuna inta wax idiin bislaanayaan inta xeerkii la waafajinayo inta la kaxaynayo inta baashii doorashadeedii meel lagu tiirinayo waar dee ururadii waydinkaasoo dee kuba dhawaaqdee dee iska sugay la xeerkii diiwaangelintii qura ka noole weli doorashadiisi ma samaysne wuxuu yidhi nin kastaaba tira aan la humintoona soo dhigay towtoodi iyo faanku waa tii xabeennimo aan unbaa toosin kara maalmahay tuuro leedahay maanta talo oday baan halkan ka bixinayaa mid xildhibaan ahaadeed baan ka bixinayaa mid waxa weeye dadkan iyo dalkanba u dana baan ka bixinayaa bulshoo idinka waxa weeye dadkan golayaashan boqraday madaxweyne ilaa iyo golo kasta inay aragtidiina iyo ujeedadiina iyo rabitaankiina ku shaqeeyaan ayaa waxa weeye loo baahan yahay laakiin hadday idinka idinka arkaan inay idinaan waxa weeye doonayn inaan rabitaankiina lagu shaqeeyo oo doonistiina laydinku hago waxa weeye mas-uulka aragtaan wada dhuxuleeda inuu la maro waa nagala jooga waxa weeye aa odhan weydaan meel kasta waa looka waanu idinla maraynaa laakiin dabarka dadkan waxa weeye mas-uuliyiinta loo baahan yahay inay dabraan waa bulshada toosiya oo ha u aamusina mas-uuliyiinta aad doorateen waxaan ka ayaa awoogay diiriyo ducaale waxaan taliyay waa waxaa waxaan tarana la arkay Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.